madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda carbiska shaqo qaran oo maanta la ka qalin jabinayay dafcadii labaad ee shaqo qaran. madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland mudane muuse biixi cabdi waxa uu ku weelinayay wasiirka gaadiidka soomaaliland, taliyaha ciidanka qalabka sida mayr ku-xigeenka caasimadda soomaaliland, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha mudan iyo marti sharaf kale. waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay madasha agaasimaha barnaamijka shaqo qaran maxamed xuseen cismaan, waxaana uu sheegay marxaladii kala duwanaa ee barnaamijku soo maray. mudane madaxweyne, dafcadda labaad ee barbaarta shaqo qaran ee maanta tababarku u xidhmayaa waa aqoon-yahanno xula oo ku yimi tartan furan oo leh xirfado iyo aqoon kala duwan oo heer jaamacadeed ah. waxay buuxiyeen kaalin kasta oo looga baahnaa. mudane madaxweyne, waxaanu kaaga mahad celinaynaa inaad naga ogolaatay in akademiyada shaqo qaran loo soo magacaabo talis iyo macalimiin u gaara oo xul ah. waxaanu dhisnay hoy cusub oo ka kooban afar guri oo isugeynta ay qaadi karaan ay dhan tahay 400 qof iyo 400 musqulood iyo xamaamo oo wada jira. waxaa akademiyada kusoo kordhinay dhismaha hoolweynaha lagu cunteeyo oo cabirkiisu dhan yahay 530 mitir iyo 510, kaasoo ku qalabaysan kuraas iyo miisas shub ka samaysan. waxaa kaloo sanadkan kulliyadda kusoo kordhay dhismayaal adeeg iyo maamul. waxaa kaloo kusoo biirnay hooso gaadiidka la dhigo. waxaanu goobo ka mid ah akademiyada gudaheeda iyo xayndaabkeeda hareerihiisa ku xidhnay ama ku rakibnay 430 kamaradood oo kuwa ilaalada amniga ama loo yaqaano CCTV. dana madaxweyne, waxaa akademiyada dhexdeeda aanu ka samaynay jid laami oo rooga oo dhererkiisu dhan yahay 820 mitir. dhanka kale, waxaa hadalka iska dabaqaatay taliyaha ciidanka qaranka Soomaaliland iyo taliyaha ciidanka booliska Soomaaliland maxamed aadan saqadhi dabagale iyo wasiirka gaadiidka horumarinta jidadka Soomaaliland. dan madaxweyne, adduunka taariikh baa ka hadhaa. hawshan hadda aad bilowday sannadkii hore iyo sannadkanba waa wax ku cusub geygan. hadda halkii aan ka nimid iyo meelo qaar kaloo inagu dhowdhow waa wax ku cusub. waxaa taa u hurtay inay dhallinyaradii badda isku tuuraysay waddankooga aaminaan oo shaqo ka helaan iyo aad kalsooni madaxweyne u siisay. markaa histeriga way ku gelaysaa taariikhda. mudane madaxweyne, anagu siduu agaasimuhu sheegay ciidanka qaranku halkan wuxuu ku leeyahay oo qudhaata nabadgelyada iyo macallimiinta. waxaa runtii mucjiso ah ama isbeddel weyne ka muuqdo ama aan isleeyahay taariikhdu in badan way xusi doontaa goobtan maanta aynu joogno oo berigii Soomaaliya la odhan jiray halkana waqooyi galbeed loogu yeedhi jiray meeshii kaydkii taangiyada waqooyiga ahaan jirtay ee lagaga duuli jiray dadka Soomaaliland oo dhan. in maanta isbeddelkan uu ka dhaco oo loo beddelo meesha halkii dadka lagaga duulay laga soo saaro dadkii dalkan dhisi lahaa, dadkii dalkan hogaamin lahaa, iyo maskaxdii cusbayd ee mustaqbalka, waxaan isleeyahay runtii waa arrin taariikhdu in weyn iyo weyn qori doonto. waa tamaraysa maanta in aqoontii Soomaaliland inta la ururiyo iyagoo markii horena akademi ahaa haddana loo beddelo inay noqdaan hogaamiyaasha ciidamada mustaqbalka dheer. waxaan jeclaa marka koowaad in Ilaahay u mahadnaqo, marka labaadna inaan u mahadnaqo madaxweynaha iyo guruubka shaqo qaran ee hawshan maanta aan halkan u fadhino taabageliyay suurtagal ka dhigay. aad iyo aad baan u jeclahay inaan ugu mahadnaqo. marka xiga, waxaan gaar ugu sii mahadnaqayaa agaasimaha iyo tiimkiisa. waan aaminsanahay waan wada shaqaynay saddexda habeennimo ay hooyanayeen halkan, waxaa qeyb jirta weeye. aad iyo aad baan u bogaadinayaa, ugu hambalyeynayaa Ilaahayna. waxaanu ka rajaynaynaa tacab bay sameeyeen tacabkoogaas inuu xasiliyo mustaqbalkana uu xusi doono qarankani waa legacy uu ka tegayno xukuumaddan iyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland. ugu dambeyntiina munaasabaddaasi waxaa soo gebagabeeyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, waxna uu bogaadiyey barnaamijka shaqo qaran. waxaan ku habareynayaa waan ku amaanayaa marka hore inaad noqoteen intii markiisi cilmiga loo baaray aqoontoodana kusoo gashay oo qofna aanu khiyaabo iyo dustusiyo gacan qabad ku imanin
laga bilaabo maanta waxa ka mid ah ciidanka qaranka oo kayd baati ma tihi dad qashay oo la marka dalka loo baahday dhibaato raacdana waxa tahay furad yar soo horeeya meesha aad u tirto maanta dagaalkii uu weynaa meel ku jiraa faras ee moodo yaalamayna wacyigelin baynu u baahanahay xoog baynu u baahanahay dhammaanku uu horeeyay ku wadan shaqada qarka waxay ka ogeeyeen furad yar halkii lagu baahday tagaayo waxaan iska xadgudbay barasaabada iyo gobolada waxaan iska xadgudbay degmooyinkooda waxay diyaar u ahayn wixii looga baahdo halkan markaa waxa ku dhaca doonaa dadka waxa weeye inaynu maskaxda sidaynu u fikirro aynu u hoggaamin doono dalkeena jiilalka soo socda aynu bedelno waxaa loo baahday in la isu keeno intii la heli karo dhalinyarada waqtiga ugu habboon la heli karo la baaro transformation in la bedelo fikirkeedii oo isboys gobolgobolka reer iyo hebereed ahaa oo wax lagu wadaago marka halka waxaan u keenay inaanu isla baranno dowladnimadeedu waxay tahay waxaynu doonayno iyo seen wada qabanayno kuladii mutacallimiinta aqoontii aa barateen intaasaa qalidku kordhinaya haddaan tababaranina oona maskaxdaada ka bedelinto keligaada waxa ogaan karaa dhibaatada ka hawl waa xamse axmed saliman xamse dabaare telefishinka star harkiisa.